hal qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo rabshada wata oo ka dhacay magaalada Togwajaale. Mudaharaadyadani ayaa ka bilaabmay kadib markii ay ciidanka booliiska Wajaale ay xabsiga u taxaabeen gudoomiyihii hore ee degmada Togwajaale isla markaasina ay maalintii shalay ahayd nin ay walaalihiin gudoomiyihii hore ee xabsiga loo taxaabay uu soo weeraray taliyaha saldhigga degmada Togwajaale. ninkaasi oo isna xabsiga loo taxaabay arrintaasina ay ka dhasheen mudaharaadyo rabshada wata. dadkan mudaharaaday ayaa waxay ka hor bilaabeen mudaharaadkaasi dawladda hoose ee degmada Togwajaale isla markaasina waxay taayiro ku gubeen agagaarka dawladda hoose iyo saldhigga kadibna waxa xabada ku furay dadkaasi mudaharaaday ciidankii halkaasi ku sugnaa waxaana ku geeriyooday Cabdinaasir oo bare ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Togwajaale oo ay ku dhacday rasaastii ciidanka booliisku ku fureen. xabada ku dhacdo kale waa macallin waa bare wuxuuna dhigi jiray maadada Carabiga isagoo oo dugsiga ku socda ayaa xabada oo ciidanku iska daadinayaan ay la kulantay oo ku dhacday dad badan oo la sheegay imikadan oo iyaguna magaalada isbitaalada qaybo kale ka yaala farmasiyada magaalada Togwajaale maanta kaliya ma waa dhacdadan waa markasta soo noqoto oo joogta qoraal baan u diray waxana maamul xuma ka jirta kolka dilku yimaado lama hadle intaan dilku iman ayaa laga taliyaa baan ku nidhi waxaan ka gacsanahay ma ogolin waxa kale waxa weeyaan hadii ay dhacaso xabadu in lagu dhufto qofka rasaas ma aha waxa weeyaan lagu dhufto waxa weeyaan baastoolad buu ka dhufay laabta arrinta dhacday waxay la xiriirtaa nin la dilay mar horena waxay ka bilaabtay gudoomiye hore la xiray ninku hadduu gudoomiye yahay oo aad xiraysid waa inaad xidhaatay si hidiyo dhaqanka waayada ama sunnada dawladnimada Soomaaliland tahay haddaan laakiin ninka dhulka jijiitay reaction-ka imanaya waxa weeye dadkii isagu ka soo jeeday oo gadoodsan baa ku imanaya dabadeedna waa inaad garan karto markaad saldhig joogto markaad gudoomiye tahay waa inaad garan karto arrintu markay xasaasi tahay waxa ka dambeeya ka iman kara. barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley oo ah isagu mas'uuliyiintii ka gurmaday arrintaasi oo aan wax ka weydiinay rabshadaha ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu yiri Jaale maanta waxa ka dhacay rabshad waxa ku dhintay hal qof macallin iskuulaha rasaasti ku dhintay Cabdinaasir Axmed Naasir Cabdi Xasan oo jira Allah naxariista janna Allah siiyo hawshaasi markaa abaabul iyo gudmooy baa ka galay insha Allah in iska dhamaatina waan rajaynaynaa. magaalada Togwajaale oo magaalo ganacsiyada Soomaaliland isla markaasina ah xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa muddo 2 bilood gudahooda waxa ka dhacay rabshado iyadoo arrintaasi hadii aan wax laga qabanna ay sahli karto in magaalada khalkhal badani uu ku yimaado waxaana arrintaasi si ay wax uga qabtaan u soo gaaray magaalada Togwajaale wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Uraan Cade waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba Somsa TV magaalada Gabiley.